السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صبح نمو على وناكسانا خياري ميلو الباد جوكتاني يسيو الباد نوم غشان هل كان ويلا عاد افتناف فنبي ليسكا أمدا وصبح نما قميسة لباتنك بيش اللبات سنة كلابو دكون إيو اللباتنك وحانا هاي سليمان بخاري برابش كيغو صبح نما يهود هودي لعاد افتناف فنبي ليسكا أمدا ين ستو سنو قد قلينا موجدها FM كيو لبا ديجيتال كي ميلو البدالك أتكاك سوانتاي نغا مغلي كرتان موجود FM كي كاونتي نيروبي كاونتي درس كلا caasimada dalka aad naga maqli kartaan waxa ay tahay moojada dhirkeedu yahay 101.9 magahertz halka countiga Garissa iyo liba countyda ku teetsana countiga Garissa moojada naga maqli karto ay tahay 89.9 magahertz haddana si toos ah aan ugu galayna wargeysada kala gedisan ee dalka kasoo baxa waxyaabaha saaka dalku ku soo kacay iyo liba caalamka waxa sida caadiga ah hadna ku hormari doona wargeysada asaka bogogooda hore waxyaabaha ku daawacan waxyaabaha bogoga kala gedisan maanta laga heli doona ama wargeysyada ay soo qaateen wargeyska Daily Nation ayaana ku hormaraya. hayaga horgeeska ahdee iyo waliba bogga hore waxaabaha uu ku soo qaatay aad ba maanta waxa ay fara badan uu soo qaatay iga muuqda hadii aan ku hormaro qaybta hoose horgeeska Daily Nation magaciisa ah madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto sawirkiisa uu ku soo qaatay Ruto meets staff of a gun tender scandals oo ah madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto waxa uu la kulmay shaqaalaha xafiiskiisa ee Harambee Annex magaalada Nairobi arrimo la xariira qandaraaska faalisida ah ee wasiirka hore ee ciyaaraha Rashid Chese oo iyo waliba kulamada ragaasi ee qandaraaska uu la galayay uu kula qaatay xafiiska madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto arrimahaasi ayuu waliba shaqaalaha xafiiskiisa uu kala hadlay bogga shanaad ee wargeyska Daily Nation ee saaka soo baxay saako khamiis ah ayaa dadka heli doonta. Dhanka kale far waaweyn ee qad madow ah waxa uu ku soo qaatay wargeyska Daily Nation 100,000 teachers get pay rise in new deal oo ah 100,000 macalimiin ah ayaa waxa ay heli doonaan mushaar kordhin heshiis cusub macalimiinta iyo waliba gudiga macalimiinta shaqaalaysay TSC-da ay galeen waa heshiis cusub ama qorshaha cusub ee gudiga shaqaalaysay macalimiinta oo ku doonayo in mushaaraadkoodii uu ku kordhiyo macalimiin gaaraysa 100,000 warbixintaasina waan eegi doonaa wargeyskana waxa uu ku qorayaa bogga afaraad ayuu arrimahaasi kaga hadlayaa arrimaha la xiriira mushaar kordhinta ee macalimiinta tiradaasi 100,000 ayaa waxa ay yeelan doontaa laba waji lagu dhaqangeliyo waxa uuna yahay heshiiskan tan iyo sanadii 2017 ee gorgortankii ay galeen macalimiinta iyo waliba gudiga adeega ee macalimiinta shaqaalaysa midkii ugu weynaa buga farad ayad ka heli karaysaa haddii aan u sii dhaadhaco dhanka iyo wargeyska Daily Nation bogi sore aynu ku gudu jirnaaye waxa ii muuqda sawirka gobolaha countiga Nairobi Mike Sonko oo la leeyahay Sonko scuttles plans by MCS to impeach him waxa uu kala dhantaalay gobolaha countiga Nairobi Mike Sonko qorshe wakiilada baarlamaanka hoose ee countiga Nairobi ku doonayeen in ay xilka uga qaadaan ama ay codka kalsooni kala noqoshada ay u qaadaan bogga 2020-aad wargeyska Daily Nation ayaad warbixintaasi aad ka heli doontaa wargeyska Daily Nation saaka haddii ay ku suurta gasho in aad hesho qaybta ugu hooseysana waxaa iiga muuqda wargeyska Daily Nation coronavirus it is despair for those with kin in China waxa uu leeyahay waxa ay murugo iyo waqti adag ay u tahay dadka iyaga ehelkoodii ku sugan dalkaasi Shiinaha caabuqaasi coronavirus ama COVID-19 cudurka ka dilaacay bogga 9-aad ayuu warbixintaasina wargeyska Daily Nation saaka uu kaga hadlayaa qodobadaasi waa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee wargeyska Daily Nation saaka boggii sore uu ku soo qaatay
balse bogagga kala gedisan ee wargeyska haddii aad sii eegto waxyaaba aad ka heli karayso waxaa ka mid ah sida boga lixaad iga muuqdo Kalonzo Roots for Ali Referendum oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka waxa uu u durbaantumayaa dadahde in dalka laga sameeyo afti dastuur ku xalooga bedelayo ee bilaabata bisha lixaad isla markaasina su'aalaha wax la iska weydiinay bulshada loo soo gudbiyo bisha lixaad halka bisha sagaalad uu doonayo in dalka afti dastuur ku xalooga bedelayo laga qabto boga lixaad ayuu wargeyska saaka Daily Nation arrimahaasi uu kaga hadlayaa dhanka iyo wargeyska qabiiska kala gedisan waxyaabaha aad u xiiso badan ayaa saaka aad kaga heli doontaan boga tobanaad wargeyska Daily Nation waxaa iga muuqda The Untouchables Polluting the Lake oo ah dadka aana la taaban karin misena wasaqeeya haraha biyaha ee dalkani Kenya talo yay noqon doonaan ama yayihiin wargeyska Daily Nation ayaad ka heli karaysaa bogiisi tobanaad ayuu saaka kaga soo ku soo qaatay boga 12aad wargeyska Daily Nationna waxa uu saaka uu leeyahay Unions Demand Talks with TSC on Role in New Training oo ah ururka qaran ee macalimiinta dalka ay ku mideysan yihiin NAT waxa ay codsanayaan wada hadal in la furo u dhexeeya iyaga iyo weliba guddiga macalimiinta shaqaaleysa ee TSC-da arrimo la xiriira tababar cusub ee TSC-da ay doonayaan inay macalimiinta ay u sameeyaan isla markaasina macalinka bil walba lacag ilaa iyo 500 mushaarkiisii laga jarayo taa ayay ka soo horjeedaan guddiga macalimiinta siba xogayahoodii Wilson Sossion bogi 12aad ayuu wargeyska Daily Nation arrimaha uu kaga hadlayaa ama saaka uu ku soo qaatay haddii aanu sii dhaadhaco dhanka iyo wargeyska Daily Nation intaanan u gudbin wargeyska kale ee Standard iyo saaka waxyaabaha uu qorayo ayagoo subaxnimada xubinta waxyaabaha dalka iyo caalamka uu ku soo kacay ama xubinta wargeysyada ayaa dhegeysanaysaan anigoo Bukhari ee idala socodsiinaya wargeyska Daily Nation bogiisa hore iyo weliba bogoga kala gedisan waxyaabaha saaka laga heli karayo ayay ahaayeen kuwaasi haatanna Standard aan u gudbo iyo weliba bogiisa hore ee saaka waxyaabaha aad ka heli doonto ama aad ka arki doonto haddii aan soo qabto wargeyska The Standard qad madow oo waaweyn waxa uu ku soo qoray Politics of Betrayal oo ah siyaasadda dhakridda ama siyaasadda khiyaanada talow wargeyska wuxuu ula jeedaa siyaasadda khiyaanada ama siyaasadda dhakridda aanna sii eego sidoo kale wargeyska Daily The Standard waxyaabaha saaka uu soo qaatay ama kale uu qorayo hagaaga wargeyska The Standard bogiisa hore iyo waxyaabaha uu ku soo qoray ayaynu eegaynaaye
waxa uu yiri qaybta ugu horeysa magaca wargeyska xitaa ka sareysa Ruto tax shilling 39 fake guns Ruto Matiang'i waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka waxa uu dhanka iyo duulaanka iyo ama wararkii iyo weerarkii la xiriiray arrimaha qadraaska faali sida ay xafiiskiisii lagula galay leeyahay uu sameeyey Rashida Jeese ayaa haatan waxa uu u weeciyey dhanka iyo Matiang'i waxaa sidoo kale uu warqad u qoray taliyaha booliiska dalka Hillary Mutambai ee uu ku doonayo in sharaxaad laga siiyo ragga xafiiskiisii ee kulanka ku yeeshay sida uu u suurtagashay saraakiisha xafiiska saraakiisha ilaalada xafiiskiisii ee fududeysay in raggaasi ay u gudbaan xafiiskiisii isagoo aan ka wareynin iyo weliba sax ahaanshahooda dokumentiyada ay dalka ay ka joogaan. Waxaa kale oo warqad William Ruto u qoray taliyaha booliiska dalka uu ku codsaday raggaasi inaysan dalka aysan ka bixin ilaa iyo baaritaanaha lagaga sameeyo waxa ay dalka ugu joogeen iyo weliba sida ay ugu suurta gashay inay xafiiskiisa ay galaan. Qaybta hoose wargeyska The Standard-na taana ku bilaabay Politics of Betrayal ayuu kusoo qoray siyaasadda nakaridda ku dhisan waxa uu ugu horeeyay in muuqda sawira madaxweynaha ku-xigeenka dalka William Ruto dhanka midig isaga ayaa ugu dambeeyay waxa ku xiga sawirka madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta waxa ay muuqda sawirka Raila Odinga sawirka Kibaki sawirka Moi madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Jomo Kenyatta sawiradoodii iyo kuwo kale ayuu soo taxay ama wargeyska uu ku taxay qaybta hoose ee ciwaankaasi ee Politics of Betrayal siyaasadda dhakreda ama siyaasadda khiyaanada The Standard haddii aan sii eego qodobka ee Ruto text 39 fake guns to Matiang'i ayaan sii eegayaa oo waxa bogeysi ugu horeeyay saaka uu ku soo qoray faahfaahintaasi ayaan u gudbaya kadib waxaan u sii dhaadhicina dhanka iyo caalamka intiisi kale iyo weliba saaka waxyaabaha ka cusub ee warbaahinta ama wargeysyada kala duwan ee wadamada Afrika iyo weliba guud ahaan caalamka saaka ay waxyaabaha ay qorayaan. Haddii aan ku hormaro warbaahinta The Standard ee ah Ruto Tex madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto waxa uu sheegay naftiisa inay halis ay ku jirto maadaama dhanka iyo xafiiskiisii iyo weliba dhanka iyo nidaamka sharciga la xareer maray ama wax laga jibiyey fake arms deal oo heshiiskii faalisidaha Ruto says life in danger of a breach of security in his office. Warbixintaasi haddii aan sii eego madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa waxa uu faalisida qandaraaska todobaadkan qabsaday warbaahinta dalka waxa uu haatan dagaal u weeciyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Dr. Fred Matiang'i isagoo ka codsanayo in faahfaahin laga siiyo arrimaha la xiriira labada qof ee daaniinta ah ee bartamaha kaga jira qandaraaskaasi been abuurka ah ee la leeyahay waxaa lagu galay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu rabaa madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto in baarayaasha ay soo gudbiyaan xogta labadaasi ee daaniinta ahee sidoo kale waxa uu rabaa in uu ogaado labadaasi ee daaniinta ahee qorshaha ay dalka ay u joogaan iyo weliba sida ay ugu suurta gashay in xafiiskiisii 13-kii bishan ee labaad ay galaan iyo weliba saraakiisha u fududeysay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto waxa uu iska fogeeyey wasiirka hore ee ciyaaraha iyo weliba dhaqanka Richard Rashid Chesa isagoo uu sheegay in aysan jirin wax ka dhexeeya ama la xiriira arrimaha haatan ee socda heshiiska iyo weliba qandaraaska been abuurka. Waxa uuna u sheegay William Ruto taliyaha booliiska dalka Hillary Mutambai in xafiiskiisii la galo ay tahay arrin meel ka dhacay ku tahay ay arrimaha ammaanka ee xafiiskiisii. Arrimahaasina waa waxyaabihii ugu dambeeyay ee dalka iyo weliba heshiiskii been abuurka ee lala xiriirinaya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Haatanna Afrika iyo weliba caalamka iyo saaka wargeysyada waxa ay qoray.
hayaga dhanka iyo afriqiya waxay baa saaka ka cusub ee lagu soo kacay ayaan eegayaa hadii aan ku horumaro dhanka iyo Soomaaliya iyo waliba waxa saaka ka cusub ee warbaahinta dalkaasi Soomaaliya ay qorayaan hadaan eego ciidanka dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa danab iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubaland ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose saraakiisha hoggaaminaysay howlgalka ayaa waxa ay sheegeen inay ka gudbeen ciidamada webiga Juba isla markaana ay gaareen deegaano dhowr ah iyaga oo howlgalka ku doonayo inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubada Hoose sidoo kale mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in ciidamada deegaano ka tirsan degmada Jamaame gaar ahaan dhinaca wadada laamiga dheer ay ciidanka howlgalla ay ka sameeyeen deegaanada Koban maana muufa iyo waliba dhulka ballaaran ee jiinka webiga dhaxa ugu dambeyn waxa uu sheegay inay howlgalkaasi ay ku direen 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kalena miinooyin badan oo dhulka lagu aasay ay ciidanku ay soo saareen hagaaga wargay waxa dhageysanaysaan idaacad iftiin anigoo arayaana idinla socodsiinaya waxyaabaha saaka cusub ee la xiriira dhanka iyo caalamka iyo afrika ayaan u gudbayaaye aan ku horumaro dhanka iyo suudaan koonfurta suudaanna waxaa la leeyahay waxaa gaaray ayaxii muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo sanadii lasoo dhaafay bishii 2-aad marba dal uga gudbaayay ama deegaana waxa uu horey u gaaray ka dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya si la mid ah tan waxa lagu sheegay dhankaasi iyo koonfurta Suudaan waxa uu noqon uu yahay waddankii afraad ee Afrika ka tirsan ee saameeyay ay xaasi 3 bilood ee ugu dambeysay wasiirka arrimaha beeraha ee dalkaasi koonfurta Suudaan ayaa shalay oo talaada ah gelinkii dambe xaqiijiyay in ayaxa uu dalkaasi koonfurta Suudaan uu gaaray kadib 10 maalmood ka hor marka uu ayaxaasi isna uu ku habsaday dalka kale deriska yihiin ee Uganda wasiirka arrimaha beeraha ee dalkaasi ee koonfurta Suudaan oo lagu magacaabo Onyoti Adigo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ayaxaasi deegaanada ay gaareen iyo weliba halka ay dalkaasi ay ka galeen waxa uuna sheegay in ay ka galeen deegaanka lagu magacaabo Magwi kadib ay u gudbeen bariga Equatorial State gobolka la yiraahdo ee xuduud la leh dalkaasi Uganda hagaaga horeyna waa saal usoo sheegay dalal ay ka mid tahay Uganda, Kenya, Soomaaliya, Itoobiya ay uu gaaray haatana koonfurta Suudaan waddankii shanaad ee Afrika uu gaaro ayaxaasi ayuu yahay 3 bilood ee ugu dambeysay ta waxa uuna ayaxaasi sameyntiisa iyo weliba la dareemay iyo weliba dalalka Afrika uu soo gaaray bishii 2-aad sanadkii 2019 isla wararka Afrika ayaynu ku guda jirnaa ee dowladda Uganda ayaa waxa ay xafiiska xabsiyada ay ka sii daysay shacab Rwandees ama u dhashay dalkaasi Rwanda shalay oo talaada ah dowladda Uganda waxa ay 13 u dhashay dalkaasi Rwanda ay ku wareejisay ama ay xabsiyada ka sii daysay shalay kuwaasi oo horay waxda arrimaha socdaalka ee dalkaasi Uganda ay u soo xireen arrimo la xiriira dhanka iyo xiisadda labada waddan ee sii kordhaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda Sam Kutesa oo raggaasi ku wareejiyey safaaradda Rwanda ee dalkaasi Uganda ayaa waxa uu sheegay taasi in ay tahay tallaabo hor leh iyo weliba
iyo weliba saaxiibtinimada dowladda Kampala ay la leedahay dhigeedii ee Rwanda. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa bishii koowaad ee sanadkan waxa ay sii daysay ilaa iyo 9 Rwandese ah, haatana 13 tiradoodii guudna isku noqonayaana 22 maxaabiis horey ee ugu xirnaa dalkaasi Kampala oo haatan xorriyadoodii dib u helay. Caalamka dhanka iyo intiisi kalena saaka waxaa ka cusub la hadalhayo ama wargeyska Aljazeera uu qorayo ayaan eegaya kulow daqiiqad keliya saacadu ay tilmaamayso in xubintan ay iiga harsan tahay wargeyska Aljazeera ee bogeysii iyo weliba waxyaabaha saaka cusub wuxuu ka qoraya wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus ee dalkaasi Shiinaha sanadii 2019 ka dilaacay dad hor leh u dhintay ama u geeriyooday xanuunkaasi ayuu saaka uu qoraya. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraya dadka iyaga u geeriyoonaya caabuqaasi coronavirus. Hagaaga tirada ugu dambeysay ilaa iyo hadda 2000 oo qof ayaa caabuqaasi coronavirus u geeriyootay, halka 75,000 guud ahaan caalamka ama gobolkaba xanuunkaasi uu ku dhacay. Haatana saacadu waxay tilmaamaysaa 12:15 waxaa intaa ku eg xubintii wargeysyada ama waxyaabaha dalka caalamka uu kusoo kacay. Anigoo Suleyman Bakari ee idinla socodsiinaya idaacadda Iftiin ayaad kala socoteen. Bye bye.